وحن سوغارني gabagabadii barnaamijkeena caweyska iyo sanadka cusub 2014 ilaahay noo dhigo sanad khair qaba insha Allah een waxa lagu duceysan doonaa insha Allah inuu ilaahay sanadka sanadkiisa maalinta maalintii dahabay ka habeenkiisa iyo saacada saacadeeda inaga oo wadana caafimaad qabna oo nabad qabna inuu inagu simo inuu gaarsiyo een waxaan ku soo xatimi doonaa insha Allah barnaamijka hees uu qaadi doono een Cabdihani Haashi Cabdullaahi Why not?